xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye waxa uu amaan dusha uga tuuray mudanayaasha golaha guurtida oo muddo koti laba sano ah u sameeyay madaxweyne Biixi sida oo kalena waxa ay sheegeen in muddo koti taasi ay u sacabatumayaan xogayaha guud ee xisbiga kulmiye Faisal Cabdiraxmaan ayaa sidaasi sheegay muddo kordhintii ay maanta sameeyeen guurtidu waxa weeyaan runtii sidaynu la soconno taariikh weyn ayay waddankeenna ku leeyihiin runtii markii aynu dub helnay xorriyaddeenna waad ogtihiin peacemakingkii ama maxaa kuray samayntii nabadda doorkii ay ku lahaayeen waad ogtihiin waxa weeyaan runtii hay-adda dastuuriga ah maxaa kuray ugu sarreysa maxaa kuray hadii ilaahay ka dhigo daynuu kala dhex jirtay hadday khilaafaadkii iyo howlihii aynu soo marnay ee nabadaynta wax fara badan ka soo qabtay ragga dhex fadhiya iyo raggii dhex fadhiyi jireen waynu naqaanaa hawsha runtii ay saaka galeen aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa xisbi ahaan waanan ku hambalyeynaynaa inay waajibkoodii guteen baanan runtii u aragnaa markaa muddo kornita ay saaka sameeyeen xisbi ahaan waan soo dhaweynaynaa waanan ugu hambalyeynaynaa guurtida waxaanu leenahay waxaad qaadeen tallaabo runtii dhaxalgala oo maxaa ku dhahay masiirka ummadda iyo mustaqbalkeenna siyaasadeed wax weyn ayaad ka qabateen aad ka tarteen hambalyaanu leenahay runtii aad baan usoo dhaweynaynaa xisbi ahaan dhinaca kale xogayaha mar aan su-aalay muddada 5 sano ee kusii siqaysa ee madaxweyne Biixi hayay in aan arrintaasi waxqabadkiisa aan la mahadin hase yeeshee 2 sano sida ay dadku u arki karaan waxa uu ku jawaabay weeyaan indhihii caafimaad qabaa wixii dee la qabtay way arkayaan waagii cinda alle ka bariyaba telefishinada waynu ka daawanaa mashaariic xaliga laga jaray ayaynu ka daawanaa waxqabad aad iyo aad u fara badan bay xukuumaddu muddada 5 sano ah ku tallaabsatay runtii ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisa ayaan ummadda wada gaarin inta qabi adduunyada lagama waayo waxa weeyaan wixii qabi aana insha allah wala dhammaystiraya wixii la qabtayna dee qof fariidina waa garanaya doqona loo sheegi maayo markaa aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynayaa guurtidana hambali ayaan leeyahay batri koosaad maxamuud telefisha ka sahan hargeysa